wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in iminka dibadbax xoog leh uu ka soconayo gudaha magaaladaasi iyadoo shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood ay kaga soo horjeedaan ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood. dadweynaha aad u fara badan oo soo dhoobtay wadooyinka magaalada Laascaanood ayaa ku dhawaaqaya ereyo ay kaga soo horjeedaan ciidamada Somaliland ee ku sugan magaaladaasi. idaacadda kulmiye oo wararkii ugu dambeeyay ka helaysa magaalada ayaa sheegaya in laba ka mid ah haweenka ganacsatada ay qaadka iibiya ay ku dhaawacmeen dibadbaxaasi. dhaawaca haweenkan ayaa yimid kadib markii rasaas ay fureen ciidamada Somaliland oo sababtay in laba ka mid ah ganacsatada qaadka uu dhaawac soo gaaro, kuwaasoo iminka lagu daweynayo mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Laascaanood. ciidamada ayaa rasaas ku kala ereyanaya dadka iyaga dibadbaxa dhigaya ee wadooyinka magaalada Laascaanood ku sugan, waxaana saddex ka mid ah ciidamada Somaliland la sheegay in dibadbaxaasi ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo loo qaaday dhanka magaalada Burco ee gobolka Togdheer. dibadbaxan oo u muuqda inuu yahay mid rabshado wata ayaa kusoo beegmaya iyadoo weli xiisada ka taagan gobolka Sool aan weli wax xal laga gaarin, iyadoo mas'uuliyiinta Puntland iyo Somaliland ay hawada isu marinayaan iska hor imaanaya kuwaasi oo diidaya nabadgelyada shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood. dibadbaxan ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa ee abi toddobaadkan ka dhaca gudaha magaaladaasi.